بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني وأخواتي وقيبتي اللباد، أين أجهد لأنه إيشا إيه مساء إيشا لا حريدة مجلس كان لبادنا وحينو كغور رمينا خضورة العين وتأثيرها على الفرد والمجتمع. خطرت أي إيش ولا يضحي وحويا بالشدة سيقود أهانيد إيه سي شخصي أهانبا أي أولا يضحي داتك اللمانتي سيقود إيه سيقار أهانيد با أي نو هل كان كوشيح جيحي دونا حدو إلهي دهدو. أخواني إيشو خطر بضن بي ليضحي داتك وحويا قاركي أهد بي أسح الشدان أو حويا ويدا يلصدان أمراض الروحي كالك لغا هاللينا عذر كأغو قطر ساني وإيش بني آدم كويا كذا أغو قطر سان وكا قطر سان حتى سحر كأي مسي قبا إيش مركا قطرتي لو حكمي ذا وحي صابتا ينقبك وحويا ودعوع قدعوا دعوع سيوحو نقوم كرا مد وحويا جسدية ينقبك يشيلو قالو أو قاري لقلبه أما قاري دردره أما وحويان حيابك على أي أصيبان ولاوع مركي جلكي سيه وحويان قاره ويسببتها. وكذلك وحي السبب كرتا محنكو رهذاي داوع كله أي السبب كرتا وحويان محنكو رهذاي دنولي بقى sidoo kale dhaawac waxay sababi kartaa oo xag maal ah ay sababi kartaa oo laga yaabo inuu de xoolihiisi baabaan, laga yaabo inuu gurigiisi gubto, laga yaabo de hantidiisi kale uu lahaabo inay baabado ama la xado. Dhaawac marka jasadi ah iyo mid maali ah intaba marka ishu waxa weeyaan way sababtaa. Sidoo kale waxay sababi kartaa in qofkii uu kala dhantaalmo oo xawiyaan uu curyaan noqdo lug iyo gacan markaa uu beelo, amaba waxa weeyaan maxaan ku rahday maqalkii uu beelo ama aragiba uu beelo ma garanaysa way dhacdaa. Oo laftirkayga waxaan arkayo waxa weeyaan anigaba la ii keenay qasas badan oo arrinkaa ah. Waxaan hadda aad uga xasuustaa laba gabdhood oo mid ka mid ah laga keenay wadamada carabta ah oo waxa weeyaan aragu ka tagay kolkii waxa weeyaan cilaajka lagu bilaabayna waxa weeyaan la ogaaday oo waxa weeyaan noo cadaatay waxa gabadha araga tiray inay tahay il markaa ku dhacday. Sidoo kale waxaan kaloon arkay gabar kale oo iyana laga keenay gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah oo iyana markaa waxa weeyaan hadalkiiba uu ka tagay dabadeedna markii quraanka lagu bilaabay ay cadaatay in gabadha la ilaystay oo waalidkeedna uu qiray in markaa ay ahayd gabar shaqo badan oo aad iyo aad reerku maxaan ku rahday ciidan ugu ahayd. Marka wasaaso waxa weeyaan qofkii marka inuu xubnihiisii xubin ka mida waayo muhiimka ah way sababi kartaa, amaba waxa weeyaan ay xubnihii qaarkood shaqo gabaan sida kelihii oo kale ama beerkii oo kale ama wadnihiiba istaago way dhacdaa. Wakadalika waxay kaloo isha sababi kartaa oo ka mid ah khataraha ay leedahay in waxa weeyaan qofkiiba dhibaato kale ay u sababto markaa oo nololeed, sida in guurkiiba ay ka xanibto. Waan arkay dhalinyaro badan oo guurkii waxa weeyaan laga xanibay oo kuu sheegaya inaanay guurba xaggii u soo jeedin ama gabadhii ay cashaqaan ama waxa weeyaan gabadha ay ku leedahay ninkii soo doonaba aniga unbaa diidayay biduuni sababin. Arrintaasna markaa in badan oo ka mid ah isha ayaa sababta. Sidoo kale waxaad arkaysaa tafriiq baad arkaysaa dad waxa weeye ishu ay kala geysay, ninkii bay asiibisaa ama gabadhii bay asiibisaa, dabadeedna halkiiba intuu dood ka bilaabatay laga yaabaa in lagu kala tagaba. Wakadaalika sidoo kale ishu waxay sababtaa qofkii dee inuu camalkii tacdiilu lcamal inuu camalkiiba aadi waayo shaqadii oo dhan iyo wixii oo dhanba inuu ka istaagana isha way sababtaa. Sidoo kale isha waxay sababi kartaa dhalmo la-aan
gabadhuba ay dhali weydo isu way sababtaa waan aragnay gabdho badanoo waxa weeyaan dhali waayey dabadeedna markii qur-aankii lagu akhriyey khaasatan lagu akhriyey aayaadkii caynta ilaahay uu ku caafiyey oo markaa urqaaday sidoo kale dhiigbax ama dhiig qulqul bay sababi kartaa sidoo kale waxay sababi kartaa dhicis badan gabdho badana waxaan aragnay waxa weeyaan dhicinaya oo kolkii dhakhaatiirta ay aadaan lagu odhanayo waxaad qabtaan ma jiro aakhirkii dambena ay caddaatay in marka waxa weeyaan gabdhahaasi waxa weeyaan idi ay qabaan oo kolkii waxa weeyaan cilaajkii isha loo sameeyey ee lagu akhriyey qur-aankii aayaadkii iyo adkaartii cayntu lahayd markaa ilaah caafiyey oo dhiciskii uu ka hakaday ka istaagay kadaalika sidoo kale ishu waxay sababtaa geeri bay sababtaa inuu qofku god u galo ay ishu sababi kartaa waana mid badan oo adilo badan oo sharciga ihi ay caddaynayso wuxuu warinayaa jaabir radia allaahu canhu xadiid lafdigiisu yahay xadiidka waxaa soo saaraya imaam albazaar fii musnadihi bisanadin saxiixin bisanadin xasanin xasanahu alalbaniyu raximahu allah fii saxiixi aljaamic akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illaahi waqadarihi bilanfusi ay bilcayn ayuu markaa oranaya nabigeena maxamed a salam wuxuu nabigu oranaya sal salam dadka dhimanaya ummadayda aqlabkoodu waxay eersadaan oy sababsadaan marka laga yimaado qadaha ilaahay iyo qadarkiisa ilbay sababsadaan ikhwaani xadiidka ayga waa xadiis cajiib ah weeyaan wuxuu inoo caddaynayaa dadka dhimanaya aynu aragno aqlabkoodu inay sababsadaan il marka inay sababsadaan waxaa lagu oranayaa diyaarad baa qaraxday gaari baa la rogmaday waxa weeyaan maxaanku idhaahdaay wuu qaraqmay waxaa oo dhami wuxuu xadiidku caddaynayaa xadiidkan xasanka ihi ee jaabir warinayo in waxaa oo dhami ummaddaa baaba-aysaayi inay aqlabkoodu eersanayaan il inay eersanayaan kadalika sidoo kale wuxuu warinayaa jaabir xadiid kale oo imaam abu nacaym uu soo saarayo fii xilyati alawliyaa sidoo kale ibni cadin uu ku soo saarayo fi lkaamil bisanadin xasan xasanahu alalbaniyu raximahu allah fii saxiixi aljaamic oo lafdigiisu yahay xadiidkaa kale labaadna alcaynu tudkilu rajula alqabra watudkilu aljamala alqidra ayuu oranayaa maranaysaa xadiidkaasi ishu waxay gelisaa ninka marka waxaa weeyaan dee nin marka la oranayo dumarkiina way soo gelayaane waxay gelisaa qabri bay gelisaa ninkii awrkii ama neefkii geela ahaana dheri bay gelisaa inta uu bukoodo in la qalo dabadeed hilibkiisii la karsado ayuu oranaa salam oranaya baleeg xadiidkaa kale waa xadiis isaguna xasan alcaynu tudkilu rajula alqabra watudkilu aljamala alqidra waa xadiis markaa nabowi ah oo maxaanku rahdaayo sugan oo thaabit ah weya wax ra'yi ma ahan lanna sunnadu waa waxyi wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa buu ilaahay odhanaya kadalika ishu waxay sababtaa dee waynu garanay geerida labada xadiis baa caddaystay xasanka ah daraja ahaan sidoo kale ishu waxay sababtaa qofku inuu waxa weeyaan isdeldelo ama isdilo ayay sababtaa arrinkaana waxaa caddaynaya xadiidkii abi dar ee marfuuca ahaa cinda axmeda waqayrihi bisanadin saxiixin saxaxahu alalbaniyu raximahu allah fii saxiixi aljaamic ina rajula xulaa ina alcayna latuulacu rajula biidni illaahi xataa yascada xaaliqan huma yataraddaa minhu ayuu xadiidkan kale marfuucihi odhanaya ishu waxay asibtaayo saamaysaayay ku dhegtaa
ninka marka nin la odhanayo haddee famaa baaluka dumarkii ciyaalkiina min baabin awlaa weeyaan ishu waxay asiibtaayo saamaysaa oy ku dhagtaa ninka ragga u xooga badan dabadeedna waxa weeyaan xataa yascada xaaliqan uma yataradda minhu marka ishu ku dhacdo ninkii xoogga badnaa ayay waxay sababtaa waxa weeyaan inuu fuulo xaaliqan ay jabalan caaliyan baa looga jeedaa inuu ninkii ishu ku dhacday uu fuulo buur dheer ama dabaq dheer fuulo dabadeedna uu iska soo tuuro imisaan aragnay dad isdeldelaya ama isgubaya ama dabaq iska soo ridaya ama tareen isu dhigaya intaasi waxa weeyaan waxaa sababaya arinkaas intixaarka ahi sida xadiidkani abiidar cadaynayo ee sugani ishaa sababaysa dadku se ma oga aqlabkooda sidoo kale ishu waxay sababtaa basharka keliya kuma eka xitaa jamaadaadkii ayay dukun daakun ka dhigtaa baabiisa arrinkaana waxaa cadaynayay xadiidkii ibni cabaas ee isna marfuuca ahaa cinda axmeda waqayrihi bisanadin xasanin xasanahu alalbaniyu fii saxiixi aljaamic alcaynu xaqun tastanzilu alxaaliq buu xadiidkan kale oranaya marfuuca ayhi ishu waa xaq oo waxay tastanzilu ay tuhadimu alxaaliq ayu ljabal baa looga jeeda waxay ishu waa xaqo waxay baabi'isaa ayay dukun daakun ka dhigtaa dee buur dheer oo weyn ayay baabi'isaa ishu marka ikhwaani ishu waxa weeyaan khatarta ay leedahay waa khatar caam ah weeyaan oo basharkii iyo jamaadaadkii iyo xayawaanaadkii intaba way baabi'inaysaa sidoo kale waxay wariyaan ibni baas raximahullah imaamkeen sheekhayni weynaa ibni baas wuxuu waxa weeyaan wariya oo uu yidhaahdaa wuxuu yidhi nin mawthuuq ah oo lagu kalsoon yahay ayaa ii sheekeeyey wuxuu iiga waramay nin caa'in ahaa ayaa soo baxay dabadeed wuxuu yimi reer buu u yimi markii reerkii uu u yimi ayuu xoolahoodii adhigii markaa waxa weeye ay lahaayeen oo markaa daaqayay ayuu arkay dabadeed adhigii buu indhaha saa ugu eegay markaa buu adhigii madhay oo gebigiiba uu baaba'ay kadib ninkii guriga lahaa xoolahan lahaabaa yimi reerkiisiibu weydiiyey wuxuu yidhi markuu arkay adhigii oo wada le'day ayuu yidhi yaa idiin yimi markaabay yidhaahdeen hebel baa noo yimi inuu markaa uu garanayo caaynaha isna kamaanu liidan uba ka qatarsanaaye intuu soo baxay ayuu ninkii waxa weeyaan dhismihii uu joogay waa magaaladan riyaad la yidhaahdee ayuu ugu yimi markaasuu ninkii u naadiyey oo u qeylshay wuxuu yii war hebelow ma soo baxaysaa bannaanka ma imanaysaa mise adiga iyo dhismahaba waan iskiin raaciya markaasuu soo cararay kolkii buu ninkii sidaa u eegay dhismihii dukun daakum ayuu noqday marka waxa weeyaan isha waxa weeyaan khatarta ay leedahay wax la koobi kara maa basharka iyo xayawaanaadka iyo waxa weeyaan jamaadaadka intaba ishu waxa weeyaan dukum daakum ayay ka dhigtaa marka waxaynu leenahay waa in waxa weeyaan arrinkaas lagu baraarugaa waxaan isha uga hadlaynana wax kale ma ahe dadka ayaan tanbiihinayna waynu leenahay ha isdhiganina waxyaabaha nicamka ilaahay idin siiyeyna ee aada ku faanaysaanna iska daaya la'annahu waa kii xadiidku oranayay xadiidkii xasanka ahaa istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaan maxaa yeele qof walooni maxaa u saaxiib ihiba dee qof xasdaa jira marka qof waliba nicamka ilaahay siiyey inuu qarsadaa u roon hadday caafimaad tahay hadday xoolo tahay hadday aqoon tahay iyo wixii kale lamid ahba si markaa uu uga nabadgalo ishaa khatarta ah aynu ka warannay khatarteedu iyo halka ay gaadhsiisan tahayba qaybtii labaad ee barnaamijkeenii aynu uga warramaynay isha
iyo waxyaabaha la xidhiidana intaa ayaan kusoo koobaynaa. Sallallahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.